dad oo nolosha iska raad, dad oo soo dhintay oo soo socda waaye, xitaa waa soo aragnay oo anaga ma naga sii liito. Baaba'a xoolaha waxaa u weheliya dadka bini'aadamka ah oo noloshoodu halis ay gelisay abaaruhu ku dhuftay deegaanada gobollada dalka, aba ugu badnaatee gobollada jabooyinka oo ah meelaha xilligan ay ka soo barakaceen dadka ugu badan. Dad soc waayey, xoolaha biila'aana u dhinteen, dad tabaalaha jidka uga soo tagnay, aan soo koran, ninba ninkii u sokeeyay soo wadaayo. Duleedka magaalada Muqdisho oo caasimad u ah guud ahaanba Soomaaliya, waxaa gaaray qoysaskii ugu horreeyey ee naftooda kala soo cararay abaaraha ku dhuftay gobollada koonfureed ee dalka, kuwaas oo sheegay in ay la kulmeen dhacdooyin naxdin leh. Qoysaskan oo gaaray duleedka Muqdisho, gaar ahaan kaam lagu magacaabo Baar Dheere, ayaa sheegay in ay ka soo tageen caruur iyo dadda ah. Waxa ayna sheegay in xoolihii ay dhaqan jireen ay dhammaadeen, kuwa harsanna ay gabaabsi yihiin. Biilana imaatay, olaada imaatay, dhiba imaaday, waa soo lugeyni nuko dhibna heesto muslimkaana manun ku soo riyo alaabtana loo aruriy guryahana loo dhisi. Maalin waa xalayna, maalin waa waahayna. Waxaan ka codsanaa dowladda iyo walaalahayna samafalka inay wax degdeg noo soo qabtaan noolal wacan ah. Guryana ma lahayn, dad walaala meesha igu aruuriyeen sikadii soo go'day waxay ka siin jireen dambiilo, dambiilo isu aruurin jireen. Maanta beerihii ay joogsadeen wax la falanay malah, biyo malaha, waraab malaha. Marka Allah kulli xaal dhibaatadaas aan arkay aan ka soo tagay. Intaan un madaxa kula jirnaa dhibaatada taalla waa ujeedinay, lama sheega ishiina ku arkay haysteen. Baahi aan uga soo tagnay abaaro iyo jiro iyo ma arkeenoo hadda dagaalo aan dhammaanaynin. Duqeysmii waxyaalahaas iska jiro, gaajo beerihii oo isku abaarsanaayo, beer ma lahayn, dadaan korsaarka ahayn hoorsaal lah aan abuurahayna, haddana wixiiaba iska abaarsadayba ilmihi wax la siinaya male, waa wada jiran yihiin. Odi waayeeloo ani iqaba xataa 70 jir xataa markina dhexdaan ugu soo tagnay ma garan. Oo socon waayey daraada baabuur laga keenay Garis Baaley, aana lagu soo daaday anaka baabuur aan soo baranay oo lacag la'aane, abaar aan soo lugeynay, kabihii hadda naga go'een waxaan ka gadan made waa ka kuwaana dacas ahaan nooga jiraan. Anoo ii jeedin waa xanuunsanahay, ma arkinoo ilmaheygi laba gabdhood oo yaryar ah, ma arkinoo jadeeco igaaga dhacday, mid waa meeshay kusoo dhimatay, midna intaan keenay. Ana hadda ii jeedin maxmaalo karisaasan way kahay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xili isa soo tarayaan baaqida kala duwan ee loo diraya madaxda ugu sarreysa ee dalka oo aan war u haynin nolosha dadka ay mas-uulka ka yihiin, qaarkoodna ay ku mashquulsan yihiin daadjinta doorasho dadkeedu ay dhibaataysan yihiin. Maxamuud Aad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.